abanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Cabdullaahi Cali Caanood ayaa sheegay in howlgalkii shalay ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose lagu burburiyay xarumo muhiim ah oo Al-Shabaab ay lahaayeen. Waxa uu sheegay in ciidanka dawladda ay burburiyeen laba gaari oo siday qaraxyo, kuwaas oo uu sheegay inay suurtagal tahay inay ku soo jeedeen magaalada Muqdisho. Caanood ayaa sidoo kale xusay inay burburiyeen idaacad Al-Shabaab ay leeyihiin oo lagu magacaabo Andulus, taasoo ku taala deegaanka Mubaarak. Waxa uu sheegay in ciidanka dawladda ay sii wadi doonaan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab tan iyo inta laga saarayo guud ahaan dalka. sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam aan xalayto howlgallo ballaaran oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed cutubyo ka tirsan iyo ciidamada AMISOM ay ka fuliyeen deegaano kala duwan oo ah gobollada Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, gaar ahaan Mubaarak, Toro, Farsoole, Jannaale iyo meelo kala duwan. Waxaa laga soo hooyay guulo aad u balballaaran. Mubaarak oo kaliya xalayta ciidamadeenni galay cutubka afraad kuman danab iyo cutubka labaad dugsiga tababarka General Gordon waxay ka fuliyeen howlgal aad u ballaaran oo lagu guuleystay. Howlgalkaas waxaa lagu burburiyey raadiyo FM ah oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen tuulada Mubaarak. Waxaa lagu burburiyey laba baabuur oo diyaarsan oo qaraxyo ah oo markaas dhaqaaq diyaar u soo ah, laga yaabo inay magaalada madaxda u soo socdeen. waxaa laga helay bakhaar buuxa oo ashyada qaraxda ay ka buuxdo, sida baaruudda, baasuukaha, baaruudyada kale kala duwan, fuyuusyada, fiilooyinka, batariyada, simikaarada iyo wixii lamid ah yaa iyagana gacanta lagu dhigay. Labadii baabuur saakayto ciidamadu way qarxiyeen, waa gubeen, isla Mubaarak bay ku gubeen. Ashyadii kalena maanta la gubayaa. Waxaa kaloo halkaas laga helay rasaas badan oo qoriga BKM-ka iyo baasuukaha tuute, jawaanada iisheg difaaca la dhigto, iyo shidaal badan oo ciidankan isticmaali doono yaa laga qaniimaystay. Khasaare badanna wuu ku dhacay cadowga. Haddana baacsi baa lagu sii wadaa. Islaha maanta waxaa howlgalka iyo xabaddu ka socotaa deegaanka Torotoro iyo Farsooley iyo Jannaale. Wixii khasaare ah oo intaas ka dambeeya iyo wixii warbixina dib aan kaga soo gudbin doonaa, intaana waa intii hordhac ahayd oo aan siinay. Dagaalkaas wuxuu bilaabmay xalayta 11-kii habeennimo ama 5-tii habeennimo oo dambe oo salaada subaxa waqtigeedii ah, iyo dagaalkaas uu dhacay guul ballaaran baa laga gaaray. Ciidamada kalena warbixintooda aan sugaynaa. Wixii cadowga gaara iyo wixii annagana gaara waa inuu soo gudbin doonaa insha allahu tacaala. Howlgalladiina si ballaaran oo dhammaystiran bay uga socdaan gobolka Shabeellada Hoose. Insha allahu gobollo kale aan ku xijin doonaa, waana ku guuleysan doonaa insha allahu tacaala. Cadowga Soomaaliyeedna waa ka saari doonaa mandaqada deegaanada ay ku jiraan, si ummadda Soomaaliyeed dowladnimo iyo qarannimo ugu raaxaysato, nabadgelyo ballaaran ay u hesho. Wabillaahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Meelaha ugu badan abaduulee khasaaraha xoogla looga geystay maleeshiyaadka nabadiinka Al-Shabaab, Mubaarak kaliya miya mise deegaano kale ayaa jira oo gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan? Deegaano kale ayaa jira sida Torotoro, laakiin waxaan rabnaa khasaaraha oo dhammaystiran in soo wada gudbiyaan. Ciidanku jihooyin kala duwan bay ka galeen. Hadda laba jahan ka hayna, khasaarihii soo gudbiyeen labadii jiho kale ma hayno, waa noo soo gudbinayaan. Markay noo soo dhammaystiraan baan soo gudbin doonaa. Sidoo kale Farsoole ciidanku waa galay, xalayto saacadihii dambe uu galay, ayana waa noo soo gudbin doonaan. Wixii khasaare ah howlgalladii iyo baacsigii baa hadda socda, cadowga la baacsanaya. Meel walbana ciidankii Soomaalida baa guusha helay, sida saraakiishii hogaaminaysay cutubyada dagaalamaya ay noo soo tabiyeen. Waxaan lala rabaa dagaal inta laga haro laga soo haro lama rabo, waa la dhammaystirayaa. Godkay galaan waa lala geliyaa. Gaadiid gaashaaman oo fiican iyo tignika fudud baa la wataa, mana laga harayo cadowga insha allahu tacaala. Mana noqon doonta maalin inta meel la tegay, waa la dabagelayaa, waa la dabagelayaa ilaa laga dhammaystiro oo cadowga godku galaba loola galo. Ciidankii saaka baacsiga galayna weli waxay hadda sii marayaan gobolka Baybe isla galeen, waxayna ilaa iyo hadda soo gubeen kuwii saakay eryanayay. Waxay soo tabiyeen hal baabuur oo ay gubeen, ilaa saddex baabuur oo kalena waa ka soo horreysa, waa daba soconaaba. Yaradankana harimayna saddexda kale aan soo qabanna maahan iyo waxa saaranba. Hawshii marka saasay u socotaa, waa howl xalay gelinkii dambe bilaabatay. Dhammaystirkeeduna ilaa maanta waa heli doonaa, ilaa galabta, ilaa caawa. Cutubyaduna jihooyin kala duwan iyo degmooyin kala duwan iyo aaga kala duwan iyo waajibaad kala duwan bay lahaayeen. Marka iyagaa noo soo tabin doona, waxay soo tabiyaan ummadda Soomaaliyeed, madaxda qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed baa u soo gudbinaynaa insha allahu tacaala. Al-Shabaab dadka dhibaato xoog leh ku qabaan oo gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan iyo deegaano kale oo gobolka Baay ka tirsan, meelaha ciidamada ay tageen, ciidamo maa lagu reebay mise waa ciidamadu ay ka sii baxeen? Maya, hadda dagaal baa socda,
waxaan man rajaynaynaa insha Allah ta'ala dowlad goboleedyadu inay awood u helaan booliskooda local ka inay dhigtaan ay ku filaadaan laana waxaan rabnaa inaan qof ah shabaab oo muddo deegaanka ku noolaan ilaa 25 agba weerar ka socda oo gobolka ka gobolkaas waana inta ay joogan 25 kaas aagoo weerar ka socdaan in lagu laayaan rabnaa marka lagu laayo waxa la helaya ee sheeg ciidanka booliska inuu shaqadiisa waajibaadka iska qabsado gudoomiyasha degmooyinka iyo tuulooyinka ay shaqadooda qabsadaan gudoomiyaha gobolka inuu shaqadiisa qabsado shaqadaasna ma aha shaqo inta meel iska fariista ayaga inay yimaadaan la sugeeyo waa mid maanta la eryanayo toddobaadna weerarkaas oo joogtaa soconaya ilaa iyo mid walba meesha uu carri looga daba tago ciidanka dawladda Soomaaliya ayaa howlgal ka dhana al shabaab ka bilaabay gobolka Shabeelada Hoose ayagoona kala wareegay deegaanno muhiim ah oo ku yaala gobolkaasi maxamed macalin mustaf kalsan tv muqdisho